halkan xabo ee boroosada ah xaaskayga nuurta ayaan u geynayaa. Maskiintu waa walaac, dhadhanaankana aad ayay u jeceshahay. Waa mid ka mid ah hadalladii dareenka lahaa ee uu ku hadaaqi jiray walaalkeen Idriska ii taabo. wiilkayga maxamed iso ay abtiyaal adeeryaal roob ayaa ka tagtay xaaskiisa, isagana maanta shaqo kale aan youtube kaas ahayn ma hayo. Marka garab istaag ayuu nooga baahan yahay dhammaanteen, nabaynta wax garadka ayaa fahmi karto. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي ذقالي واحد من الأسواح من أكسن قلب من أكسن نبي من أكسن واحد كستي كوتا من أكسن عكولي جينا ضعف ماتخو ما ننتهى تانا مقال كسن نبلاكو داو دونتو وولا بس أبلي تكلم سعوتيد ما ننتهى في المقالة واحد بو دعاية حقيقية كستهل كان كلا سعوتيد سبسكرايب سار رجانا كان خوش سيدو كان مقال كان لايك راي سي مقال كوبها مدن وقال هذه المسلتين أوكي ما دام مقال كان مقال كوري as gutay tacsiidii saarnayd ee ahayd geerida walaalkeen Idriska ii taabo oo baraha bulshada heystay xaaskiisa oo muqdisho ku geeriyootay. Haddaba maadaamkada aad tacsiid u diray oo muuqaal gooni ah ka sameeyey muuqaalkaasina views oo saniga ahayn oo xataa haysiin xataa ma saarna muuqaalkaas lacag kuma raadinin. Haddaba kasoo tag marka muuqaalkan waxaan inaan kula hadlo dad ee godkii ugu jir laadahay xaaska Idriska ii taabo oo waxa la geeriyootay. Dad ayaga godkii ugu jir laadahay dadkaasi oo TikTok ku raadsanaya follow dhanka YouTube kan lacag ku raadsanaya. Horta waxaa ceeba qof dhintay oo adduunka ka tagay inaad views ku raadisid. Haddaba dad badan ayaa waxay ka sameynayaan warbixino been ah. Mid baa wuxuu ku leeyahay Idriska ii taabo xaaskiisa wuxuu ku geeriyootay ama ku dhacay cudurka loo yaqaano kansarka. Subxaanallah. Mid baa wuxuu ku leeyahay waxay qabtay cudurka dilaaga. Mid baa wuxuu leeyahay baabuur baa dardaray. Mid baa wuxuu leeyahay caloosha baa barartay. Mid baa wuxuu leeyahay way umu raacatay. Aniga muuqaalkaas oo dhiga YouTube waa la daaba karaa. Muuqaalkaas waa soo hadlay waxaa dhe way geeriyootay ilaa naxariisto. Laakiin ma dhihin sababtaan ugu geeriyootay iyo xanuun noocaan baa ku dhacay iyo because anigu xaqiiqo uma hayo waxay ku dhimatay. Marka war niman yahow YouTube-ka siyaabo kala duwan lacag looga sameyn karaa. Ilaahay ka cabsada. Dadka qabriga hayn kaa jiri karaan. Idriska ii taabo hadii uu arko warbixinadiina beenta ah xaaskiisina ka geeriyootay muxuu dareemi karaa? warbixinadaasi ool ma soo qaadi karin balse ninkan isaga ah waa nin weyn beenta uu sheegay bay la daawado. Halkan xabo ee boroosada ah xaaskayga nuurta ayaan u geynayaa. Maskiintu waa walaac, dhadhanaankana aad ayay u jeceshahay. Waa mid ka mid ah hadalladii dareenka lahaa ee uu ku hadaaqi jiray walaalkeen Idriska ii taabo. Laakiin maanta xaaskiisii uu sidaa u jeclaa way ii ka dhimatay. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye. Aynu u wada ducayna dhammaanteen maadaama caawa laga afuray 15-ka bisha Shacbaan oo ah maalin barakeysan ama waqti barakeysan in Ilaahay naxariistii janna ka waraabiyo xaaska walaalkeen. Ninkaasi ayaa warbixinta uu sheegayo wax ka jira haba ilaatee ma jirto. Qofka bini'aadamka marba haddii aad u ducaynaysid tacsi aad diraysid waxaa kaa badan keliya inaa lillaahi wainaa raajicuun, ilaahay ha u naxariisto, kitaabkeeda midig ilaahay ka siiyo, intaas baa kaa badan. Laakiin wuxuu dhihi jiray isaga xaaskiiga saan bay ku dhimatay waxaas ka badbadisaa allaah. Marka ilaahay ka cabsada dad badan oo youtubers oo magac leh subscribe badan haystaan ayaa garanaa gabadhan geerideeda si qaldan usoo tabiyey. Dadkaasi ma doonayo muuqaal inaan halkan keeno, laakiin dadkaas waxaa u sheegi lahaa warnimayow ilaahay ka cabsada gabadhaas way dhimatay, xaas bay ahayd, nin raga baa qaba Idriska ii taabo la dhaho, yaa ninka ragga xaaskiisa ku aflagaadeen godkii ayay idinkaa jir laadaadane maanta. Xaalay dhimatay saacadoon bay godku jirtaa, xitaa maalin ma aasno 24 kama soo wareegin geerideeda. Aasloonkii markay hadda ay dhimatay bal idinka ma ku fikiraysiin miya inaa ka doodhimi kartiin? Ya aniguad waxaan aaminsanaa muuqaalkan aad duwaayo before intaas hoo dhigama inaa dhima karo aaminsanaa because nafta meel ma jirto. Marka dadka dhintay ha idinka badbaadaan, nabad ha idinka heraan, walaa aad baa ugu naxay. Xitaa waxaa u jeeda dad ay gabadhaas qaraabiyihiin oo inkaaraya dadkaasi oo leh waa dad Alle iyo Rasuul aqoon, waa sax. Dadkan waxaas oo kaleeta ma naxaan because qof ka xishoo waa mid iyo ka xishoona hadda waa mid, ya mid dhintay oo adduunkii ka haajiray qofkii qadarin waayo ka xishoo waayo oo isdhiib waayo waxaan war waa meeday fiyuusa ku raadin lacagtaas waa xaaraani ma jirto. Marka dadka TikTok isticmaala waxaa leeyahay daarad qof follow ku raadinayo geerida Idriska ii taabo xaaskiisa ha follow gareen qofkaas, wax follow ha siin, wax like ha u saarin. Waxaa ujeeda mid been sheegayo loo saaray 60,000 oo like. Marka ma garan karo dadka qaar ma waxay garanayeen like macnihiisa miyaysan garanaynin, I don't know wallahi ma aqaan. Marka guys insha Allah waxaan noqon muuqaalka muuqaalkiisa xiga bal idinkana waxa kale leedahay muuqaalkan commentiga usoo duceeya Idriska ii taabo xaaskiisa commentiga duca mooyee wax kaleeto ma mudan in laga soo bixiyo insha Allah. Waxaan leeyahay peace and love.
إنا لله وإنا إليه راجعون وحن لي هاي هل كان أن تعسيه وقدرايا ولالكي إدريس وحاسكي سمقالة مقدشكو قيريو تاي وحن لي هاي قفل بو إسلاني وفيدو كان داوانايو دوماشي ده إنو يقصو دعيو إنا هاي إنو جنة كبرابيو قفل بو إسلاني وصو دعيا نفل بو ومانتنو لمشادة ويسيقو إسا عنكاهر مرا إيقا دنبيوا marka waxaan leenahay ramadaan noo soo dhow yahay qeerka aan basanno dumaashideen ilaahay uu naxriisto jannada allah ka baraabiyo in geerida naxtinta leh ee walaashay ku imaatay ilaahay uu naxriiso walaalkay idriskan waxaan leeyahay qalbiga ilaahay uu qaboojiyo waxaan leeyahay ilaahay uu naxriisto qof walba muslim ah qof walba islaan ah faatixada uu soo maro uu soo duceeyo inuu ilaahay jannada ka baraabiyo qof ayaa ka tagtay haaskiisa een sagana maanta shaqo kale aan YouTube ka sameeyay ma hayo marka garab istaag iyo nooga baahan yahay dhamaantii nabeynta wax karadka aya fahmi karto ee insha Allah badan baa soo wacay Idriski uu weydiinayo Idriska oo jifa hadaan seexinay een runtii telefoonka laga soo wacay qofkii Allah una xariisto oo dhawaan iska ooyinaa telefoonkaadan ka qaadnay een waxaan dhana wax yar madax dhulka dhigo markii Idriska walaalkii garab ayuu u baahan yahay garab istaag ayuu u baahan yahay een inaan duubti ka qayb qaadano waxay la daawteen muqaalkii ugu dambeeyay isaga haaskiisa oo wiik hor ah wiik hor uu caafimaad qabtay sida ugu faraxsan yahay haaskiisa ee iskuula joogan oo ay waqti wada qaadanayeen ee qof nimar waxta wiik uma muuqatay taasoo ku tusinayso in geerida ay sameen soo jirin marka walaalkeen ilaahay uu naxariisto haaskiisa caruurtii ay kaga geeriyootana ilaahay bal ee ha uga dhiga caruur wanaagsan video qosol iyo qaraax ma laays walla محل هاي واي محل هاي الهاي واي جنال كنا مانتا يا مرتكو يانا لبدا جنال كو بحالو بدا وحدنا مرتكو سي وكسيسين غفتان معنا وكسيسين هذا وقف ومعنا وحاواي لجمت اهو يدي ايضا ولجمت وقف لجمد إهوية وقف هذا هو ويرى تقانين مركا جنال كبان عاو إيقوع مسلمان تهي جنال كبان مرتبط تهي إذا كان كسا يردبية وكسا يردبية وبقر الدايدة وماما دي قلوية هذا نقص لساسة إيه تهي جنال كبان مرتبط تهي إيه تهي جنال كبان مرتبط تهي war adin ku noojinna ko war adin ku noojinna walaal yaalo waxa jeesin ku dhaa ku soo dhawaa walaashay ku soo dhawaa magaca saddexaad ado oo ka bilaabaysid magaca la ka saddexaad ado ka bilaabaysid maay magaca la sheeg bas magaceega waxa waayay Nuurto Aways Maxamed ee magaca sheeg la ku dhaayba ما دمر دمر كسر دواو نورت هذا ما سنتها ما شاء الله أصحاب السلام ركول وعن تعصية تيراين لا درين لا عن أدرينا ولا الكين يدرسكو وحاس كيسة مرة هو غير يوتي مقالة مقدسه وعن لنا يعني إلى قبر جد واسع الله غديكو أنت يكتك تينه سمر إيمان الله كسيو دماش إلى قبر غويني معنى إلهي أخوك أخوك جيو أنا ودن وديمان إنا إلهي وإنا إلهي راجعون حب دعيا جيري يا سلطان هدية هدية الله محمد يدرسك إن شاء الله ولا الكيك إن شاء الله وحوى جيري الحق وحوى كوخان عصنا إلهي وحوى قري وهي ما أنت إلهي كاجع على استي المهاجن إن شاء الله إلهي هو أيضا إلهي إلوس إن شاء الله إنا لله وإنا إليه راجعون كل نفس دايقة الموت نفل بو غيريدا ويد دمني halkan waxa ugu tacsinaya tiye diriski ii taaw abti awareen ilaahay uu naxariisto ilaahay kitaabkeeda gacanta midiga ka siiyo qabrigeeda ilaahay uu waafaqiyo adin ilaahay qalbiga ku qaboojiyo abti assalamu alaykum wa alaykum assalam saaxiibti qaliga ah waxaan ka tacsitay raayo lagu dirayo walaalkay idris xaaskiisa geeriyootay geeri naxdin la waaye haddaa u sii socdaa ilaahay u naxariisto
waxaan halkaan tacsi tiraayo la ugu diraa walaalkay Idriska oo xaaskiisa dhawaan geeriyootay. Waxaan leeyahay sabir iimaan Allah kaa siiyo iyo dhammaan familkay iyo cid walbay caruurtay ka tagtaba. Waxaan leeyahay sabir iimaan Allah kaa siiyo.